بسم الله وحالي هذا أحمد فارح عبدي وحانا يقضيها دقمدا دقم دقم قضيك كمي ذا محوية هاي كالين تأمد دورك هو كان كدقنك أنا أدارو لمنك دقنك دورك وذا وحاوي بلداجي يالي رهذا أفسو مالي حان مركان كوتش العيو انقودها قالو بلداجي وانينك بلشادة كدح شقية دانها خاص كأب مكتا مولحادة abaaraha markay dhacaan diin saarka quraanka qaybta maamulka reerka ninka ayaa iska leh baldaajiga ninka saliirada beshis ama sagaalahaaba intu sagaalaha u yaryahay boqorkana u weeyay waagi hore kaalintii ay bulshada kaga jireen iyo hadda midkii ay uga jiraan ama halkii joogaan xasbadan wallahi isbeddel weyn baa jira sababta ay tahay soomaalidu waxay tiri nimaan dhalaan ahayn ba hadu waa bariyay og أول كهرباء وحياة هاي بلداجية برشدة أي كده شئنا ولا جه حش مدين جري كم تبين هاجرين هدينين مثل با وجالس أو تغ رجين كله أما سجاله وحلو قدرين جري سيد كي كهذا أي وقدرين هين وحين دي جري سومالي ده هرب بري مجيدو أي دي جري لكن هذا ما هسيدي يسيء دوتنا هذا وحيكون حمل من سياسة دي waxay ku dhaxmilmeen dhaqan aan dhaqankoodii ahayn meeshii horena way ka tageen meeshii u socdeenna may gaarin hadda waxay ka cabanayaan ugaanka dhaqankii in siyaasaddii iyo kala reebistii siyaasiyiintii aysan hadalka maqlaynin oo iyaga isu go-aankooda un soconin taas bay bulshada ay ku eedeenayaan maxaa ka jira eedaas wallaahi waa suurtagal oo waaba loo baahan yahay in la diidaaba fiicanba aniga axmed ahaan haddii la i weydiin laha waxaan dhihi lahaa is-casilaba xilba nooma haysaan danka siyaasadda is casilaan dhihi lahaa iska casila maxaa yeelay nin siyaasi ah labadiisi wiil ee uu isaga dhalay baa nin wiil iyo aabihii baa siyaasadda isla istaageen gobolka waqooyi beer saan ka warqabno laba wiil oo isku aabeena way isla istaageen marka maadaama siyaasaddii ay wax sidaa u qarmoon ay tahay oo af soomaali ahaan haddii la macneeyo horta waa swahili siyaasi waxaa la dhaho waa siyaahasa waxani wax dhaba maaha inuu galaba ma ahaba tutalib inuu galo hoggaanka dhaqanka arintaa maba ahaba maxaa yeelay labadii wiil uu adeerka uu ahaaya labadaba soo dhaweyn lahaa magtoodii iyo mawlaxadoodaba uu ka tali lahaa hadday isla istaagaan oo uu mid la safto soo uma dhaamin inuu iskaba dhaafaba siyaasadihii waxay noqdeen qabiil waxay noqdeen qoys waxay noqdeen wax hoose waxay noqdeen wax aanan fiicnayn duqaydiina way ku dhexmilmeen aniga waxaan u diri lahaa baaq ah in ay siyaasadda iska badaayaan ba tutaliba banaanka ka maraan howlo badan baa u yaalla howlaha kale u yaallaan ay qabtaan waxay leeyihiin siyaasaddu hadda waxay noqotay camal qof kasta uu ku shaqaysto iyaga laftooda qolata inay ama dhaqaale yar u geynaysa ama hunguri u geynaya ama dan kale u geynayso aad baad umahadsantahay waa su-aal meesha ku jirto dhaqaalihii wuu jiraa laakiin dhaqan baan lahaan jirnay ninka markii la dhaho sagaalaatay xoolaa loo aruurin jiray oo la siin jiray waa inuu asaga deeqdoomo taariikh ahaan markaan dib ugu noqdo aniga 1987 baan nin la sheekaystay oday oo dhintay allahu naxariistee dad baan mithaal u soo qaadnay hebel iyo hebel iyo hebel kee mas-uul loo dhiibi wuxuu yidhi hebel haddaad xoolo u aruurisaanad xoolo siisaan magacooda ma macarabdaabayo hebel haddaad xoolo siisaan shaqo fiican buu idiin qaban laakiin haddaad xoolo siin weysaan caruurtiinu idinka cuni oo u gadgadan waa waqti aad u fog waqti hadalka aan macnaha ninkaa odage allah u naxariista uu idhahayo sidaa darteed bulshada waddankan degan northeastern province ama meel walba ha deganaatay afka soomaaliga ku hadasho waxaan ka codsanayaa ninkay xil u dhiibtaan in ay ka dhigaan nin deeqtoomo oo aan geli karin jeeb nin leeyahay oo wax loo ururiyo wax la siiyo haddii la yeeli waayo ninkii wuxuu geli jeeb baahidii ayaa keenaysa inuu jeeb nin leeyahay uu galo marka hadduu ninkii jeeb galana ninkaa wato ninkuu wato unbuu raaci asagaasuu ku duuli asagaasuu la socon walaalkii ma rabo ina adeerkii ma rabo saaxiibkii ma rabo aabihii ninkay saaxiib ahaayeen ma rabo wuxuu garanayaa keliya waa nimaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taliyo yaa taga nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana nimaan qadi jirin baa qada marka waxaan ka codsan lahaa bulshaweynta afka soomaaliga ee ku hadasho dib ha u noqoto oo ha fiiriso dhaqankoodii waan qablanay qablan waxaa la yidhahdaa lo-da marka cawska ka dhammaado
oo hoga ay joogto cadaadkiinu ay ka tagto caws kale uu soo sabixin dhaqankii baan ka qablanay waxay ila tahay in dib loo laabto oo la dhaho maxaa marjac aha ayaan jeclahay waan gartay hoggaanka maxaad ugu baaqaysaa laftooda sida sheegtay meeshii joogeen lagu aqaanay dhaqanka iyo maslaxada ahayd wax kale ku dareen oo ah in siyaasadii ay iyaga falanqeeyaan oo ay jaangooyaan oo ay dhahaan mid kale oo ugu dambeyn dadka odayn haya ayaa qofka soo doorta waxay ka dhigantahay in odayaal intay isku tagaan ay dhahaan hebel baa soo qaadan taa waad mahadsantahay maxaad aad baad u mahadsantahay arinta waxaan ugu baaqayaa nabadoonyada in ay iskaga haraan siyaasadda maxaa yeelay nimaad jeceshahay ninkaad jeceshahay meeshaad ka qaado nimaad necebtahad meeshaad ninka qaadato ninbaad kaga tagtaabay soomaalida tahay laba nin oo ilmo adeer oo ilmo maxamed baaruud eh markaan mid la safto midkii kale waan ka tegay berina waan u baahnahoo kama maarmi berimageydhaan ahaa ma noqon kari berimageydho haddii aan birmageydho ma noqon kari haddaan nin la safto ninkuu doona ha ahaadee marka ani waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka howlo badan baa u yaallaa abaaraha jiraa colaadaha jiraa dhulal badan oo la kala boobahayaa jiraa barnaamijyadaa dadha u samaystaan dhaqaale ha doonaan dib ha isugu noqdaan dibi faruurasankiisaa lagu noqdaay siyaasaddana kuwa wataana beenalayaasha ha u daayaan